자리자 하던 오버투 베이쇼 하던 홀티에 알루스타 하던 급바치 호유 하던 우리다 호레이사 라합토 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 호루마케다 라합토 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 호루마케다 بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يالك السودة ودا برامج كاره نكوي جدو نوسيدا يوسودة ويا إن بلشة كودا كان مجلة دبرعي حرون تجوب الكتوك دير هشيس كايدين عدور شدة كجارين حكومة دا يحسبيا دا قرن كسومالي لان بلشة دير برعو أياسيس كوميدا وبوجادي هشيس كاي حكومة دا يحسبيا دا قرن كو كجارين قبضومي دا دور شوي إنك قلايا شو وكيلا دا يدعان كي سومالي لان وحنيت المامن إن سومالي لان كوعنا ما شيء إسو تناسو iyo ilaalinta waxa ay wada leeyihiin oo ah qaranimada Soomaaliland isla markaana ay heshiiskan ka sugeen madaxdooda waxaan u arkaa wanaag soo kordhay iyo khilaaf dhamaaday aan muddo wati la isku hayay aan Soomaaliland waxa ku caana maashay oo ay hor ugu martay isu tanaasilka iyo turxaansaarka iyo wax la isku qabtay loo kala tanaasilo aan marka waan u hambalyeynaynaa aqabad laga gudbay weeye oo hor taagnay doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda iyo waxa weeye geedi socodka dimuqraadiyadda hor taagnay marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa saddexda gudoomiye oo madaxweynuhu ku jiro waanu mahad celinaynaa khilaaf ka dhamaaday weena guul soo hoyatay Soomaaliland oo lagu farxo waanu taageersanahay aad iyo aad noogu hambalyeynaynaa shacabka Soomaaliland waxaan u baaqay inay taageeraan heshiiskaas taageersiisa u taageeraan sidii sana loo fuliyo laguna dhaqmaban ayana ugu hambalyeynaya waxaan leeyahay in fariinta aan tagay ay tahay waxaan leeyahay khilaafkaas uu dhamaaday sida uu dhamaadayna ee madaxweynuhu dhameysayna aynu ku taageerno intaa kadib waa soo dhaweynaynaa heshiiska ee xisaabta qaranku gaareen iyo xukuumaddu aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxaanu leenahay doorashada waqtigii loogu talagalay ha ku dhacdo waxaanu kala leenahay dowlad baa dalka ka jirta dowladdu awoodda ay leedahay isticmaasho sharciguna u banaynayo mas-uuliyadda qarankuna ay saarayso ha isticmaasho ma lihin dad la laayo ma lihin cid lagu tacadiyo laakiin qofka gardaran ha la qabto ama caqli ha lagu qabto ama awood kale ha lagu qabto laakiin ujeedada halkan waxa weeye inaanu taageero heshiiska kaasoo anigu mar walba aan ogaa oo garanayay inay dhaqanka Soomaaliland tahay wax kastoo la isku qabto in wadahadal lagu dhameeyo oo ay caado inoo ahayd ilaa 30 sanadood dhow iyo intii jabada lahaaba taa waa filayay aad iyo aad baan u sugeynay waana ku mahadsantihiin haddii aa isu tanaasuseen oo maxaa aytay wax isku raacdeen ha laga dhabeeyo un oo waqtigeedii loogu talagalay ha la qabto waxaana kaga faa'iidaystay halka waxaan sababay bulshada Soomaaliland meel kasta ay joogaan intay garanaysiiyeen taani garanba laakiin khilaafka doorashada oo in badan ina ruux ayay warwarkeeduna ay ugu badnaa kulligeen wallaahi aad baan ugu faraxnay shalay markii aan aragnay saddexdii xisbi qaran oo meel wada fadhiya ilaahayna waxaanu ka baraynaa markuu ilaahay nimco ku siiyo ee aad ku shukrido uu kuu siyaadiya haddii aynu ku shukrino nimcada ay makaaynu helnay nabadda taabariguna way qaboobaysaa oo shukrigeenaasi waxbuu taraya haddii aad nimcada ku shukridaan ilaahay waan siyaadinayaa wiil taabarigana ilaahay waxaynu ka baraynaa inuu ilaahay naga qaboojiyo laakiin runtu waxaanu anigu aaminsanahay dadka intiismayn waxa aaminsanayay muddadu gaaban tahay dadka badankoodu waxay leeyihiin waqtiga la qabtay doorasho ka soo gelin mayso in lagu qabto laakiin ummadda nin walba wuxuu xiiseynayaa mar haddii dhibaatadaas dhammaatay in waqtiga ugu habboon ama ay suurogelayso uun ay doorashadaasi dhacdo dadka odayaasha ee ka soo shaqeeyey iyo cid walba iyo odayaasha qaatay talooyinka ee mucaaradka ahaa kulligoodba aad iyo aad baa loogu farxay runtii
loona hambalyeynaya tu magacaygu waa maxamed xaji cali runtii aad waxaan u soo dhaweeyneynaa go'aanka xisbiyadu ay gaareen iyo wanaaga ay gaareen ay dalkooda iyo dadkoodaba ay u danqadeen ummaduna in badan imika ay eegaysay arrintaa aad baan u soo dhaweeyneynaa talaabada iyo go'aanka madaxweynuhu qaatayna aad iyo aad baan u soo dhaweeyneynaa magacaygu waa cabdullaahi cabdille xubin ka mid ah guddida fulinta xisbiga kulmiye waa soo dhaweeyneynaa heshiiska xisbiyada asxaabta qaranku ay gaareen aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa u soo dhaweeyneynaa insha allahu tacaala waxaanaynu ilaahay ka baryaynaa in doorashadaasi ay si habsami ah inoogu qabsoonto waqtigeedana ay inoo qabsoonto khilaafku wuxuun buu xumeeyaae waxba ma hagaajiyo haddii khilaafkaasi maanta soo afkayo alxamdulilah dhammaanna jumhuuriyadda somalilan waxaan u dirayaa salaan iyo hambalyo iyo bashbash iyo barwaaqana oo rajeynaya halkan ka hadlay cali cumar maxamed anigu cali cumar maxamed halkanna heshiiskii ay wada galeen saddexda xusbi aad baan u soo dhaweynayaa waana horumar tallaabo hore loo qaaday heshiiskaas heshiiska ay wadagaleen dowladda iyo labada xusbi mucaarad aad baan u soo dhaweynayaa waana tallaabo hore loo qaaday aad iyo aad waxaan u salaamayaa horta dhammaan jamhuuriyadda somaaliland iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda haddii ilaahay ka dhigo jecel gobonimada iyo maxay dhaahwaayey waxqabadka iyo tallaabo hor u qaadista intaba aad baan u salaamayaa waxaan soo dhaweynayaa heshiiska buuxa ee laga gaaray ay gaareen xisbiyadu si gaara weliba waxaan usii salaamayaa maanta oo aan ugu hambalyeynayaa oo aan maxay idhahda ay leeyahay dee tallaabaad hore u qaaday guddoomiyaha xisbiga wadani ee ciro aad iyo aad baan u salaamaya salaan gaaraan salaamaya sababtoo ah isagaa qabiyo ahaa isaguna mar haddii uu mooshinkii buuxiyey oo heshiis buulaha qaatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayna taa tallaabadaas waxay inoo xigaysaa tallaabo kaloo iyaduna bariyo oo iyaduna nabadgelyadiibaa soo xidhmaysa mar haddii xisbiyadu heshiiyaan nabadgelyadiibaa iyaduna soo xidhmaysa oo hagaagaysa sababtoo ah aan ku jiida iyo jiidi maysid waxay ahayd gacmadaalis bay ahayd haddeed waxaad moodaa in tubtii toosnayd la qaaday oo sidii aanu doonaynay ee aanu ku faraxsanayn la qaaday ayaad moodaa haddeerto tallaabada aad baan usoo dhaweynaynaa bariguna waa ku xiga nabadgelyadiibaa ku xigta waxaa ku xigta doorashadii waxaa inoogu xigta barwaaqadii waxaa inoogu xigta ictiraafkii waxaa inoogu xigta innagoo waxqabsanna waxyaabahaasoo dhani heshiiskay ku yimaadaane war khilaafka waxba kuma yimaadaan aad baan u faraxsannahay haddaanu nahay dhallinyarada iyo odayaasha dhammaanba gobolka togoleed iyo dhammaanba somalilandba aad baa loo faraxsan yahay inta yare barigana way dhammaanaysaa war hadday dhammaanaysaa intaa yare aan sugno barwaaqoo dhan baa inoo soo socota sababto hadday xisbiyadu heshiiyaan wax allaaliyo wax kaloo inaga xumaanaya ma jiraan annaguna heshiiskaasaan kula shaqaynaynaa xisbiga wadanina war dadkii baa la kala boobayaa de idinkuna dadka qaybtiina dadku way yaacan haddii khilaaf badan yimaado laakiin tallaabada laysla helo ayaa dadkuna codad badan iyo wax ku yimaadaan haddii ilaahay ka dhigo marka insha allaahu aad baan idiin salaaminaa hambaliyo hambaliyo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin ugu horeyn khilaafkaas wuxuu ahaa khilaaf caqabada uu muddo soo jiitamayey isla markaana qarankiina oo dhan caqabad ku ahaa anugu waxaan u arkaa guul somalilan oo dhan soo korodhay oo aynu dhanka horumarinta u qaadnay sababtoo dunidu waxaa nagu xidhaa inta badan golayaashan golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo golahan deegaanka doorashooyinkooda in badan iminka somalilan 18 sannadood bay jirtay golaha wakiilada one food one man harbaa la qabtay intii kala dhabar taabashaheed marka istaabis badan oo naga dhina in la dardar geliyo oo doorashooyinka xilligooda 5 sano lagu talagala mar walba la qabta waa horumarka somalilan marka waxaan u arkaa khilaafkaas soo jiitamayey ee saddexda xisbi qaran ay ka gaadheen isafkaradka guul qaranko dhun soo weytay baan u arkaa madaxweynaha iyo labada guddoomiye xisbi faysal iyo ciran way ku mahadsan yihin magacaygu waxa weeye cabdiraxmaan xarbi maxamed calas kala mida dhallinyarada gobolka togdheer arrinka ku saabsan in ay ka heshiiyaan saddexda xisbi doorashooyinka waa arrin weyn aanu soo dhaweynayno waa arrin ugu deeraya yididiile iyo kalsooni shacabka somalilan ku deeraya waxaanu marka koowaad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixe cabdi oo hawsha tanaasulka iyo waxa weeye soo dhaweyntaa sameeyey somalilanna halkaa waxay ku soo gaadhay isu tanaasul
iyo kala dambeyn iyo midnimo waxa kale oo aan iyagana mahadnaqaya labada gudoomiye xisbi qaran gudoomiye Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cirro iyo gudoomiye Faisal Cali Waraabe gudoomiye xisbi Gowcud waxaan leeyahay idinkuna waa ku amaanantiin tanaasulka sameeyeen aad iyo aad baan mahadsantihiin waan ku dhawahay magacaygu waxa weeye Abakar Bille Isxaaq waxaan musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka gaar ahaan degmada Burco runtii go'aanka shalayto ay saddex xisbi qaran gaareen ay soo saareen anigoo ku hadlaya afka musharaxiinta golayaasha deegaanka degmada Burco waan soo dhawaynaya anigu aad iyo aad baan u soo dhawaynaya waa masiirkii mustaqbalkii ummadan leeyahay waxa weeye shalayto waxay go'aamiyeen masiirkii dalka runtii waqti badan doorashooyinku ay dib uga dhaceen dalka oo kuwa baarlamaanku ay 15 sano marayaan kuwan kale ay 10 sano kusii dhowdhowyiin runtii anigu waxaan leeyahay in waddanku wuxuu u baahan yahay baarlamaan cusub iyo maamul cusub iyo dhiig cusub iyo golayaan deegaan oo cusub oo dib loo doorto codka shacabka ku yimaada isbeddel buu baahan yahay baan leeyahay anigu waan soo dhoweynayaa biqaran ay Soomaaliland ku heshiiyeen adoon nahay dhalinyarada gobolka Tagdheer aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dawaana ilaahay mahadi wax ka fiican ma jirto magacaygu waxa leedahay Muuse Cabdi Axmed Musaqoor baa leedahay dee wixii dani ku jirta waxa weeyaan ummadda nabadgelyada iyo ammaankeeda sugeedan baa ku jirta marka hadii la heshiiyeeyay aan wada hadalno waa in shir waa soo dhoweynayn aad iyo aad si fiican baan u soo dhoweynaynaa dee waxaan arkaa sidii la rabay weeye intii la isku hayay weeyaan waa furaha nabadgelyada waa furaha horumarka waa furaha dowladnimada waxaan arkaa si wanaagsan anigu oo wax kasta oo Soomaaliland wanaajinteeda iyo quruxdeeda wax kasta oo Soomaaliland u dana waxaan arkaa si wanaag baan arkaa anigu dad weydiisay xusbiyaduna waa xusbiyada qaranka Soomaaliland waa mid qaranka faa'iido ugu jirta dabcan waaba heshiiyeeni magacaygu waa Maxamed Diib Cismaan haddaan ku hadlo horta afka dhalinyarada gobolka Togdheer heshiiska ay xukuumadu gaadheen iyo saddexda xisbi qaran horta aad baan u soo dhoweynaynaa haddii mar saddexda xisbi israaceen dee waxaan u malaynayaa inay dhalinyarada gobolka Togdheerna midoobi doonaan iyo dhammaan dhalinyarada reer Soomaaliland iyo shacabka ku nool marka hore waxaad moodayeen aad u kala qaybisay doorashooyinkii dhacday laakiin iminka kadib waxoogaa kadib iminka sidii hore way ka soo qobobaanaysaa dhalinyarada way soo dhexgalaysaa dadka dhan dowladdooda walaalaabay noqonayaa marka saddex xisbi isfahmaan wallaahi horta heshiiskaas heshiis wanaagsan buu ahaa anigu hadaan nahay waliba mudda Soomaaliland gaar ahaan shacabka ku dhaqan Burco aad iyo aad baan u faraxsanay waana soo dhoweynaynaa heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran magacaygu waa Maxamed Faarax Axmed khilaafka waxaan arkaa soo gabagabay inuu yahay guul iyo horumar Soomaaliland soo kordhay ayaan u arkaa raxmaan raxiim alxamdulilahi rabbil caalamiin salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu calayhi wasalam awalan dee waxay ila tahay taa laguma kala beydhayo ee waa qorax cusub oo usoo baxday Soomaaliland khilaafkaasoo afgo-ay insha allah wixii aynu dee sugaynay buu ahaa dee waana soo dhoweynaynaa ilaahay idankiina waxaanu ka baryanaa inuu waqtigii dee doorashaduna inuugu dhacdo anigoo magacaygu yahay Yasin Cabdirasaaq Ismaaciil waxaan horta aad u soo dhoweynayaa heshiiskii ay saddex xisbi qaran ay gudoomiyeyaashoodu ka gaadheen iyo madaxweynaha qaranku ay ka gaadheen doorashada qabsoomidda doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan ku hambalyeynayaa dhammaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan shacabka halka gobolka si ku dhaqayeen sida ay doorashada magacaygu waa Faadumo Xasan waxaan u arkaa wax wacan waa in doorashada la qabtaa dalkuna aanu khalkhal gelin way sidii maxay tahay shicibka loo sheegay loo qabtaa wax hooyooyinka haddaanu nahay waanu soo dhoweynaynaa wixii dalku ku degaayo bismillaahi raxmaan raxiim magacaygu horta wax la yahay Ismaaciil Cali baa la yidhahdaa ku nool magaalada Burco waxaan heshiiskaasi in hadda ka hor la gaadhay ahayd aad iyo aad baan soo dhoweynayaa dadkana aad ugu dhagtaagayaan oo dee waxay leeyihiin hala meel maray marka aad baan soo dhoweynayaa anigu raayigayga aad baan soo dhoweynayaa anuu arkaa waan ku faraxsanahay horta cid kastoo islaam u heshiisay oo ishaysay markii hore kuwan hadalkooda badaay waa iyagu dee waxa weeye maslaxadeennii iyo siyaasiyiinteennii iyo madaxdeennii weeye waxaan arkaa inay si wanaagsan tahay laakiin waxaan ka codsanayaa inaanay markiiba haddana marka la heshiiya wax lagu odhanaya waa heshiiyeen haddana way saystaan haddana way heshiiyeen haddana way saystaan taas inaanay soo noqnoqon ayaan ka codsanayaa
وانا كفر حسنا هاي وانا اني هشيس كاسو اتكادا او انا مد اسبدلان اقول ان شاء الله من مقعي قوا انت فرحان محمد ابراهيم مركورون مهد نقايا تيفية قرنكا خليل يا محمد با هذان كان لو قضبك هشيسكا ونهانتي قضبك هشيسكا يا صدح اسم قرنقارين وقضب لو باهنا وانا ميد اندورا لسوقي ان بدن باهنا هنكي اي دوتكو دي رشيني يعني من اولي الواحة كسو بيحي دورنا فسيعة وإلهي ما هدي مرة دي ما انتا اي هشيس رسمية قارين وانا ميد رنتي سومال لان لقويا قاني قبن نماء وفي اي سومال لان كسو عانا ماشي اللي يسو تناسلو وحان سيقار اقوم هاد علينا وليبا حسبية معارضة رنتي تناسل بدن سمي يعني ركرنا يقوليها يجي حل سوقياشا هاي مشرحين تا اها نا وحان ملانا يا رجف في عام باون ولاتي ورنتي waxaan aad u rajaynaynaa inaan waqtigaannu bedel lahayn xildhibaanada qaranka ay soo gaadhay een hadaan isku dayo inaan ka hadlo magacaygu Cabdikariin Xaji Cabdullaahi hadaan isku dayo heshiiska een ay gaareen xisbiyada qaranku walaal si aad baan u soo dhaweeyna wax lagu farxo weeyaan waxa wada farxad baan ugu filan ba iskarab joog iyo siday ugu faraxsan yihiin dhamaantood ugu faraxsan yihiin si kaliya laabay ay heshiiska u gaareen inkastoo ay ka fiicnayd inaan dabada laga riixaynaynaayeen in iyagu heshiiska gaaraan mar haddii laakiin ay dhacday waxaan leeyahay de dibuun ha ugu noqonina oo de saxaafada oo wanaag weyn ka gaaro inaanu horumar iyo dimuqraadiyad iyo horumar aynu gaadhnay intaas aanu ugu filan ummada kalena Soomaalida inta kalena waxaanu nahay hormuud baynu nahay marka waynu sidaa mar walba ku dadaalaa iyadan cidinayna faragelin aanu inagu heshiiska dhexdeena ka heshiinaa si kum magacaygu waa maxaa salaan Cali een hadaan isku dayo oo aan heshiiskii shalayto ay gaareen saddexda xisbi qaran een waan bogaadinaya waa mid loo baahnaa qaranku sugayay iyagana ay ku mahasayeen heshiiska waxaan koro tusaale uga dhigayaa maanta ay tusaale u yihiin ummadaha een dunida ka jira oo go'aankooda iyaga ka yimaado laakiin dhacday maanta taa waxaan ku badalinaa inaan ka dhicin arinta isu tanaasulku iyo wax wada qabsigu waa arin aan dheernay ummadaha kale inaan waxa ka sii wadnaynu sheegina marka hore aad iyo aad baan soo dhaweynaya mar hadii lagu heshiiyay een hawlo in badan soo jiitamaayay oo qabyaha ayuun bay ahayd een marka hawshaas aad iyo aad baan soo dhaweynaya waan ku faraxsanahay kala waxaan ahay xilibaanadii sugayay doorashada inay qabsanto marka horta aniga waa guulahaygi in la gaaro aad iyo aadna waan ku faraxsanahay mar walba waan soo dhaweynaya kala xukuumadana inay iyaduna ay tanaasul sameeyso xisbiyada mucaaradka inay tanaasul sameeyaan inkastoo aan ka sii jeclaa intuu si kastaba ahaatee mar hadday maanta ay dhammaatay ama beesha caalamka inay heshiisay ama niman kaleba inay heshiisiyaane kala hawshu waa hawl aan sugaynay kaar inaga dhacay weeye waxaan filayaa maanta haddayna arna saddexdiina xisbi mucaarad oo ku heshiiyey doorashooyinkii qaranka in la qabto waa guul waxaan filayaa inayna sidaasoo kale markay hawlo yimaadaan aynu u dhammaysano hawlaheenna laakiin ayna istijiidan iyo magaraysaa ay hawlo laga wanaagsan yahay ayna sabin Soomaaliya waxay ku tusqaaday inta badan lagu majeertaa xawaye in iyadu heshiiso Cabdullaahi Cali een asxaabta qaranku heshiiska ay gaareen oo soo dhaweynaya waan hambalyeynaya waxaan rajaynayaa inta oo hadhayna dhameystiraan al muslimuuna cala shuruudu in baa la yidhiyo saddex is waxaan kula talinayaa heshiiska ay gaareen inay marka hore horta dhameystiraan kadibna ay sidoo yahay ugu dhaqmaan Raxiim hadaan fiirkay ka dhiibto heshiiska saddex xisbi qaran galeen waa wax lagu farxo waa mar hore ahayd waa laga daahay marka waxaan leeyahay waxa badan oo nabadgelyada in laga hadlo ka sii fiican weliba waxaa ka sii muhiimsan maamaya xukuumadda Soomaaliland waxaan leeyahay in wax kasto horumar Allah ha u soo dhaweeyo insha Allah waxaan rajaynayaa khayr iyo bashbash baan rajaynayaa anaga wadanay dhalinyarada barco heshiiska gaaran xisbiyadu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay erguul Soomaaliland soo yeetay daawada yaalintaasi waxaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka aan ku ogeynay sida ay bulshada reer Burco u soo dhaweeyeen heshiiska ay xukuumadda iyo xisbiyadu ka gaareen dhinaca doorashada waxaana barnaamijkan idin la socodsiinayaa anigoo ah Saciid Salabaan Nuur iyo Khalil Barra Uraan intan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doona waxaan ku dhaafaynaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh